xogayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cud ee gobolka udal xasan cabdikariin miicaad oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada buurama ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin colaadaha soo noqnoqday gaar ahaan tii dhowaanta ku dhex martay labada beelood ee walaalaha ee dhowaanta ku dagaalamay deegaanka dhuuma ee gobolka sool isagoona baaq nabadeed u diray labadaasi beelood waxaan halkan taxsi tiiraanya looga dirayaa beelaha dirirta ku dhex martay ee walaalaha ah degmada dhuumey ee bariga sool ayaa waxaan leeyahay walaalayaal ilmaadeerayaal abtiyaal waxaan leeyahay colaad naf ma leh horaa waxaa loo yidhi nabad baa naasil dhuuga leh haddaad aragto meel qorig yaallo ay hubku yaallo nabad ima tahlo waxaan leeyahay qoriga ku bedela qalin ku bedela buug ku bedela hubka dhiga walaalihiin ood isku jufatihiin ood isku ilmaabtiyaal tihiin ood wiil iyo ilmaadeer tihiin ood isiri wadaagtaan ood xidid iyo xogagaalaba tihiin ayaa dhimanaya walaalay maanta inuu qof inaga dhinto haddaan nahay qaranka soomaalilan ma fiicno waxaan baaqaa nabadeed u jeedinayaa beelaha dirirta colaadda ku dhex martay degmada dhuumey waxaan leeyahay waa maalin madow meel ay ku dhinteen intaas saddex iyo siddeetan qof sida la sheegayo meelaha social media intaasoo boqolo qof ay ku barakaceen walaalayaal waad arkaysaan nabad ayaa lagu wada noolaan karaa xaaladii dhacday ee degmada ka dhacday isla daqiiqadiiba waxaa isbedelay sidoo kale xogayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid ee gobolka udal waxa uu dhaliile u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne muuse biixi cabdi gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha uu ku tilmaamay mid fadhiida waa sida hadalka u dhigee oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa hadaladiisii ka mid ahaa intuu halka ay fadhiisteen waxaan leeyahay xukuumadda muuse biixi waxay u taagan tahayba malaha xukuumad ama qarankii soomaalilan ee nabadda ahaa ee calanka caddaanka nabadda meel kasta la taagnaa ee adduweynaha isha ku soo hayay in qarankii isku bedelay qaran fawdo ah qaran qabiil qaran jeegaan iyo giraan la yidhaahdo ka waxaan leeyahay walaal xukuumaddeenni waxay noqotay xukuumad ka gaabisay qarannimadii soomaaliland muuse biixi cabdi waxaan leeyahay shalay waxaa la lahaa markii aad ololaha ku jirtay madaxweyne go-aan la dooro madaxweyne maxay ahal adayg la dooro madaxweynihiima wuxuu noqday ninkaa intuu albaabka soo xidhay ee qasrigii madaxtooyada dhex galay labada gacmood laabtay ninkaaad lahaydeen shalay doorta waxaan leeyahay haddii aanad adigu wax furfurin haddii aanad adigu dadka la hadal haddii aanad bulshada la tashan haddii aanad xisbiyada mucaaradkaa la tashan wax badan oo intaan ka badan baa iman doona laakiin haddii la wadatashado wax badan baa furfurmi doona waxaan muuse biixi cabdi leeyahay qarankii soomaalilan god madow baad ku ridayay kursigaa aad ku fadhidaayay dhiig badan baa usoo daatay talo badan baa laga geystay waxaan leeyahay madaxweyne maanta laga bilaabo yaynan dhimasho dambe imanin oo qarankeenna yayna ku imanin intaasi waa talo aan siinay madaxweyneha wasiirka arrimaha gudaha ee soomaalilan waa wasiir wasaaradda ugu fadhiidsan soomaalilan dalka soomaalilan inta uu wasiirkaasi wasiirka ahaa ee xukuumadda muuse biixi uu magacaabay waa wasiirka aan soo gaarin kantaroolka hargeysa barigaa uun barigii wuxuu ka shaqaynayana maalintuu saa uga soo baxayba buu hoodna dagaal fadha beliin la dhaadiyay ceelaf weyn waad ogeyden intii uu ku fashilmay maxamed kaarin waxaan leeyahay haddaanad kursiga qaadi karin kursiga u bannee wasiiro horoo talada dalka soo qabtay baa jira oo dalkan maamuli jiray oo amnigooduna kaa fiicnaa amniga maantaan haysano waqtigii wasiirka maaliyad u joogay arrimaha guduhu waxaan leeyahay inakaahin kursigaas ma awoodid baan leeyahay ee wasiir kale oo u qalma hala geeya booskaasi wasiirkaasi jagadiis waxay noqotay fadhiid bay noqotay waxaan maqlayay habeen dhoweyd waxaa lasoo weeraray degmada darar weyne jabhadda caare caare waa nin qaranka soomaalilan cadaalad darro ka baxay cadaalad darro tirsanaya weli ilaa imika xukuumadda soomaalilanna ilaa imika may geed soo fadhiisan uma yeedhin lamay hadal waxaan leeyahay cid kasta oo cadaalad darro ka baxdaaye tabtaa caariya tab meel ka xun bay mari doontaa haddii cadaaladdu timaadana
waxay noqon doontaa in Soomaaliland qarankeeda lagu wada noolaa. Waa Imran Hussein Aadan, Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Boorama.